ajendaha adduunka ilaahay waxaan ugu necbahay gudoomiye qof hadlaysa soo dhex gal afar rukun shan rukunoo dheriga maa hal lagu karin maa hal dhagax gees loo dhigo qabsado saddex dhagax maxaa loo saaraho kala kaan waa inuu istaago waay wax inay isla istaagaan la rabaa dowladnimada ku dhex jira loo baahay colaadaha waddanka oo midka siyaasigaha ay ugu horeyso aan meeshay la-dahay aan farta saarin simbolosiga dowladda inuu lambar wan ka noqdaa la rabo oo inta la fariista la yidhaah dalki siyaasiyan waa loo dirirsan yahay degaan waa lagu dirirsan yahay dhul waa lagu dirirsan yahay business waa lagu dirirsan yahay horta dowladda maxaa priority lumber one u ah in la yidhaaho ay fariisto oy xukuumaddu fariisto waxaan macno lahay inay afar iyo labaatanka saac ka shaqeeyaan ay meesha u fadhiyaan asay hal xabo oo muhiim dalka u ah aysan aadi qof hadda la xisaabtami kartana male isla xisaabtankii aa la baxshay waxaa la baxshay in qof la dhihi karo shaqadan maaha shaqadaadi waa shaqo kale waxaa la baxshay in annagu aan run isu sheegi karno halka fadhino dhihi karno waxaanu shaqadayna maahayna aan shaqadayna aadno aan dhihi karno annaga dib u heshiisiin ma lihin dib u heshiisiin waxaa iskale xukuumada iskale waa inay ka soo dhigataa mudnaanteeda koowaad dadka dhan oo kalena ay kala shaqeeyaan waa inkaa qabiiladii shaqada lahaa jiray oo qabiilooyinka oo mushaarka la sii jiray oo la dhihi jiray reer hebelbuuxi ka dhaca loo qabsan jiray oo la dhihi jiray reerkaada xakamay waa inay heshaa wasaaradda arrimaha guduh waa inay heshaa laba reeroo kastoo degaana waxay isku hayaanoo isku dilayaan waa in la dowladaha hadda laga sheekeynayo annaga dega dhulka nagu haysta sababay ubaa iyaga ruuxooda waxaanay ku dhex jiraan in la raadiyo kuwa ganacsiga haysta oo ganacsigoodu siyaasadaysan yahay oo iyagu dhexdooda dadka isku diraayo isku bixinayo qofba qofku diraayo in la ogaadoo la helo oo la yidhaahdo waxaanu bolosi dowladeed oo adag oo dib u heshiisiin dhab ah oo midda siyaasigaa siyaasi lagu baxsho oo midda dhaqankaa dhaqanka lagu baxsho oo midda businesskaa businesska lagu dhex baxsho oo midda deegaankaa oo biyahan iyo waxaan iyo xoolaha la kala dhacaa ka imaanaysa nidaam gaara lagu baxsho maxaanay u baahan tahay aan annagan isbedelno oo aan shaqo la nimaado oo aan maalin kasta dalka dhibaatooyinka yaallo hoos lagu qarinaa midba maalmiiska soo saaranee ka doodno dowladda oo madaxweynuhu u horeeyana shaqo toosaha loo tilmaamo wax shaqahay hayaan ma jiro wax shaqahay hayaan ma hal sector waddan loogama shaqayn karo dowladdana haddaan daad raadiso ugu leh shaabaan la dirirayn afar rukun shan rukun oo dheriga maa hal lagu karin maa hal dhagax gees loo dhigo qabsado saddex dhagax maxaa loo saaraho kala kaan waa inuu istaago waay wax inay isla istaagaan la rabaa dowladnimada ku dhex jira loo baahay dib u heshiisiinta laba ugu yaraan laba rukum oo kale u baahan tahaa loo baahay in la helo oo lala taajiyo dagaal haddii la gelaa laba wuxuu rabaa laba kale in lala taajiyo rabaa meesha ugu yar waa saddex wax labaah ma jira marka dooda rasmiyana aan galno dokumentiga ay soo shaqeeyay soo sameeyeen aan kor shaqeyno heritage Soomaaliya arrimaha markii laga sheekeynaa oo dowlad dhiska Soomaaliya laga sheekeynaa ama dib u heshiisiinta laga sheekeynaa hay-adda heritage dowladda dhan uga saxaysa asaa Jabuuti aan isugu tagaynaa markasta asaa waxaan ka soo baranaynaa dowladnimadeyni aan heritage Jabuuti uga baranaynaa hadday dib u heshiisiin tahay hadday dhaqaale kobcin tahay hadday dowlad dhis tahay hadday waxaas tahay aawa annaga maan qaban xataa haddii laga soo barto sanad saddex biloodaa saddex maalmood loo tagaa laga soo qaato maa la daboqoo la sameeyo aad iyo aad aa umahadsantihiin in xawahay waxaan dhiirigelinaa in dooda laga furo aqalka colaadaha waddanka oo midka siyaasiga ay ugu horeyso aan meeshay la-dahay aan farta saarno aanna horu ugu socono laba sanaa noo dhammaatay bilihii waxaan ku jirnaa doorashooyinka kale laga fikiri jira dastuuraa lasoo qaadaa dastuuraa laga doodaa dastuurku wuxuu rabaa
waxaan rabaa inaan qaylo macna dood macna la tuuro aad iyo aad u mahadsantihiin.